بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا هانتم بملك استوى دافها الدنيا النجدة ونيسان كنا سود واد ورر كدلك يا عالم كودين كجاي من أيه استوديو تي في قرن كصوماليات إم مجلة لندن ورر كنا وحصو شيء دين أيانك وعبد الله حسين ماريا ورر كأنا دين هينا نوح حقوق دارون رئيس الوزراء حكومة كمال جاركا دكتور عبد الولي محمد علي قاس أو شيء أما برجو ناكسن كموجي والله هذا الله في لايين دوان دحمران حكومه كوميل غاركا iyo maamulka Soomaaliland iyo waliba golaha wasiirada hukoomada Soomaaliyeed oo maanta iyaguna magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay qaar ka tirsan wasiirada hukoomada dawladda kuumeel gaarka ayaa iyana kulan la qaatay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyagoo waliba uga jawaabay maba warbixin ka siiyay muraama baarimo ku saabsan dhanka amaanka dhanka kalena iskaashada kulumaysiga degmada Xamarweyne ayaa ka codsaday gobolka Banaadir in gacan weyn laga siiyo qalabka kalluumaysiga kadib markii mas'uul ka tirsan gobolka Banaadir uu kormeer shaqo ku tagay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir iyo waliba qaar ka mid ah ciidamada dalkeena oo tababar loogu soo military loogu soo gabagabeeyay caasimadda gobolka Hiiraan ee magaalada Baladweyne wararka caalamkeen idin haynana waxa ka mid ah madaxweynaha waddanka Faransiiska Francois Hollande xisbigiisa anti wadaaga oo la filayay inay gabi ahaanba inta badan ku guuleystaan kuraasta baarlamaanka waddanka Faransiiska maalinta Sabtida ee soo socota iyo waliba saddex qof oo ku qurwaayay kadib markii nin dab leeyahay uu rasaas oodo uga qaaday amaba ku furay dad ku sugnaa goob xafladii ay ka socotay oo ku taal jaamacad magaalada Leyda Auburn ee gobolka Alabama ee waddanka Mareykanka iyo waliba in ka badan amaba ku dhawaad 100 bilyan oo lacagta yuuraha ah oo lagu yabo hay'adaha deyn ahaan loo siiyay waddanka Spain kadib markii waddamada ku jira Eurozone waxa la yiraa ay u gurmadeen waddankaas oo isagu ku dhow waxa loo yaqaan gabi ahaanba in dhaqaalihiisu burburi gaaro sidii waddanka Greece madaxweyne Hosni Mubarak oo caafimaadkiisi ka sii darayo intaas waa warkii oo kooban haatanse isagii fidsan wasaaraha dawladda kuumeel gaarka ah ee Soomaaliya Dr. Abdullahi Maxamed Cali Gaas ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay wadahadalo la filayo in ay dhawaan dhexmaraan dawladda kuumeel gaarka iyo maamulka Soomaaliland Ra'iisul Wasaaraha ayaa hadalkan ka sheegay kadib markii uu ka qayb galay barnaamij su'aalo lagu weydiinayay oo ka baxay idaacadda iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed erayadii Ra'iisul Wasaarahana waxa ka mid ahaa hadalladaas meel fiican bay marayaan waqti dhowna waa ay bilaaban doonaan hadii la yiraahdo laakiin maalintii iyo meeshii iyo magaaladii hadda kuma sheegi karo laakiin insha Allah waa rajaynaynaa in heshiis fiican uu dhaco su'aalaha ay soo laabato hadii la yiraahdo meel fiican aan wada barno kalena golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho kulankaas oo ra'iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu uga warbixiyay halka uu marayo dastuurka qabiyo qoraalka Soomaaliyeed wariyaha iyaga magaalada Muqdisho Hindi Haaji ayaa umurtan qaada dhigaysa shirkan golaha wasiirada xukuumadda kuumeel gaarka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho uu shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Dr. Cabdiweli Maxamed Cali ayaa ujeedadiisu ahaa shirkan golaha wasiirada xukuumadda kuumeel gaarka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho uu shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Dr. Cabdiweli Maxamed Cali ayaa ujeedadiisu ahaa in golaha wasiirada warbixin ay ka dhageystaan ra'iisul wasaaraha safaradii uu ku tagay dalalka Ethiopia, Djibouti, Kenya iyo Turkey waxyaabihii isla soo hadal qaadeen madaxda dalalka kaasi uu la kulmay ammaanka dhammaystirka howlaha road mapka siyaasadda dawladda maamulo samaynta deegaanada iyo degmooyinkii laga saaray maleeshiyada kooxda Al-Shabaab intii uu socday shirka waxaa warbixin ku aadan ammaanka caasimada iyo deegaanada laga saaray shabaab laga dhageystay wasaaradaha amniga markii uu soo ilaaday shirka golaha wasiirada oo laga soo saaray war saxaafadeed ayaa warbaahinta waxa uu akhriyay wasiirka wasaaradda warfaafinta boostaha iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Xuseen Jahaweyn wasaaraha ayaa warbixin runtii aad u dheer ka bixiyay safarkiisii Turkiya oo ahaa gaar ahaan safarkii labaad ee ama shankii Istanbul ee labaad waxa uu sheegay ra'iisul wasaaruhu inuu safarka bishii kulan gaar ah la yeeshay ra'iisul wasaaraha Turkiya oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah ay ka mid ahaayeen shankii sida looga miro dhalin lahaa shankii Istanbul labo howlaha baaxadda weyn oo dugtihiin oo ay ka hayeen wadanka walaalahana Turkiya uu ka hayo Soomaaliya
مالجلنتا لما يشترك مشاريع الهرمانتا إلا معالها دالك بس الوزارة وحا وشيك إن شب إستنبول وآدي آدي هو بلوءها صوماليا والله يسكر رعاية الله فرصة للنقالة والله صوماليا صوماليا بهان قارهان بإسك طلب يسوع لنتي النبط بس الوزارة يا سيدو كالقلاه سيئو المحن لحريكتا وفتها سراء وكيمت دالك مرايكنكا وشالي سوق قاري وشو وقامين يقولينكا وزير كارمه الدبده دلك مريكو كما عرفوك مستر جوني كارسون رئيس وزاره وشيء دولته مريكو كنت اي اد يا دو امانين وحقبتها وحولها او في الكلام ومدى يسيد وقتك كوبان وحبنا لي برشيم هيرو باب وحنا نقول باقين وقتك اي فرنت اي سو غارسيين اي كودين دولته مريكو كهاي ان لسيلة بجبارو ذلك لو ودقسي وقتك لو كنت لقلي لو سوك بكبيه dowladda Soomaaliya ayaa ka go'an inta aan la gaarin bisha agoosto la meel mariyo ka gudbida xilliga kala guurka oo dadaalkeeda dowladda hadda ay wado iyo kasamata bixinta shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay soo mareen muddo ka badan 20 sano taas oo lagu gaari karo dowlad buuxda Hindiye Haaji Maxamed TV ga qaranka Soomaaliya Muqdisho wasiirka ka tirsan xukuumadda dowladda ku meel gaarka ayaa maanta ka qayb galay kulan magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyagoo su'aalo dhinaca amniga ku saabsan uga jawaabay odayaasha wariye Abdul Qadir Yusuf Irshad ayaa umurtan eegaya kulankan ay maanta la qaateen ergada odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ra'iisul wasaaraha ku xigeenka ana wasiirka wadaradda gaashaandhiga Hussein Arabi Ciisa iyo wasiirka wadaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdi Samad Macallin Maxamuud ayaa lagu qabtay hoolka shirarka odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed Hotel Village ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir kulanka ayaa muhiimadiisu ahayd sidii odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay u soo dadajin lahaayeen hawlaha soo xulida ergada ansixinta qabyo qoraalka dastuurka Soomaalida iyo doorka haweenka Soomaaliyeed ee awood qaybsiga talada dalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdi Samad Macallin Maxamuud Sheekh Xasan Faara oo gabagabadii kulanka ka dib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa tilmaamay inuu gaabis ku yimid howlihii soo xulida ergada ansixinta qabyo qoraalka dastuurka Soomaalida isagoo tibaaxay in ahmiyadda kulankan loo qabtay uu ahaa dardargelinta soo xulida ergada ansixinta qabyo qoraalka dastuurka bismillaahir rahmaanir rahiim maanta waxaan joognaa meeshii shirarka lagu qabanayay oo odayaasha dhaqanka muhiimadda weyn maanta ay shir ku saabsan waxay ahayd odayaashu markii kasoo laabteen Turkiga kasoo laabteen waxay ka dambeeyay waxay ku mashquulsanaayeen sidii loo xul lahaa ergooyinkii waxaana moodaa in xoogaa aysan sidii la rabay aysan la isla fahminin waxaa maanta muhiimadda weyn ay ahayd in la fahamsiiyo odayaasha qaabka la doonayay inay soo xulaan odayaasha qaabkii loo shaqayn lahaa inay shaqo bilaabato oo ay odayaashu ay sheegeen inay meesha yimaadeen hawshan si rabaysan soconin in la dardar geliyo oo loo sheego qaabkii loo shaqayn lahaa iyo qaabkii ay u shaqayn lahaayeen waxyaabaha ka hadalnay waxaa ka mid ah in odayaasha maanta la fahamsiiyo dowrka ay ku leeyihiin dumarka ku lahaan doonaan ergada xaggeeda ama haday noqoto xildhibaanada intaba inay maxaa la yiraahdaa ay isla garteen ee Soomaalidu isla garteen in la siiyo ilaa 130 la siiyo inaan odayaasha fahamsiino ku qancino qaabkaas inay u qaybiyaan maxaa la yiraahdaa dadka ay wakiilka yihiin ergooyinka laga rabo oo macnaheedu tahay 10 qof haddii erga ah laga rabo beeshaan inay keenaan 3 gabdho ah iyo 10 rag ah inay keenaan iyo 7 rag inay keenaan saasaa maxaa la yiraahdaa inay odayaashu fahmaan runtiina si aad ka leer u ah bay u fahmeen maantayto in qaabka loo rabo iyo qaabkii wax xulayaan waxaan ku heshiinoo kaleeto inay maantayto soo gunaanidaan ergadii loogu talagalay ee dadka guddigii loogu talagalay khilaafaadka oo ka kooban 25 shan min each oo maxaa la yiraahdaa ay intooda badan soo gudbiyeen waxaan filayaa haddartan ilaa iyo 20 la soo gudbiyey shanti kale dhiman tahay idinaan rajeynayna maanta inay soo gabagabuubaan bixii laga bilaabo inay bilaabaan soo gudbintii ergooyinka inay soo gudbiyaan 800 shanti ay soo gudbiyaan arrintaasi ahayd waxyaabi ugu muhiimsanaa oo maanta shirka lagu qabtay dhinaca kale wasiirka wasaaradda gaashaandhiga Hussein Arab Ciisa oo isna goobta ka hadlay ayaa xusay in sidii loogu talagalay ay u socdaan
qorshi ay ugu talagashay xukuumadda soo xurida ergada ansixinta dastuurka iyo ka gudbida marxaladda kumelgaarka si loogu gudbo dowlad dhexe oo awood leh oo dalku yeesho isagoo ballan qaaday in xukuumaddu ay diyaar u tahay socodsiinta howlahaasi anigu hadal badan ima harsana waxa weeye maanta waxaanu imaashay inaanu dan soo arko say howluhu socdaan soo kormeerno odayaasha la hadalno waajibkana lagu leeyahay runtii anaga waa intaa wasiirka arrimaha gudaha ayaaba runtii hawsha gacanta ku haya waajibkiisana tahay maarta runtii inuu ku hubsado inay si fiican u dhacdo shaqadu u dhammaato alxamdulillahna saa aragtaan maanta iskajwalkii iyo jadwalkii loo sameeyey in hawsha lagu wado waxaad moodaa in lagu socdo marka waa u mahad celinayaa odayaashana waa u mahad celiyey waan la dardaarannay muhiimadda waxa weeyaan maanta in runtii wixii aan ku ballanqaadnay international communityna ugu ballanqaadnay ummadda soomaaliyeed ugu ballanqaadnay ee ahayd in programkan iyo roadmarkii la socodsiiyo si markaa ogos labaatankeeda dowladda cusub u timaado maantana waxa weeye waad aragtaan sidii loogu talagalay u socotaa insha allahna waxaan rajaynaynaa wixii annaga xukuumad ahaan nalooga baahan yahay inaan la garab istaagno si uu brocesskan si fiican ugu dhammaado markaa runtii maanta waxay iga ahayd inaan soo arka sabay ku socdaan odayaasha u mahad celiyo dhiiri gelinno laakiin waxaad moodaa runtii in wax lagu farxaan arkay maanta odayaasha su-aalo badan bay qabeen oo ku saabsan sida uu ku socdaan su-aalihii waa laga qanciyay waana looga jawaabay waxaan moodaa imika diyaarinay u yihiin inay hawlgalaan oo waajibkooda gutaan ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda soomaaliya xuseen carab ciise ayaa warbaahinta qaranku wax ka weydiisay halka ay marayaan howlgalka ka dhanka alqaacidada soomaaliya ee ay ka wadaan ciidamada qalabka sida soomaaliya deegaanada ay haraadiga kaga yihiin dalka alqaacidada soomaaliya isagoo rajo ka muujiyey in dhowaan ay soo gebagabayn doonaan howlgallada dalka ka socda waxaana uu ballan qaaday in dowladda soomaaliya ay u samayn doonto maamul ay u dhan yihiin shacabka soomaaliyeed deegaanadii laga xoreeyey alqaacidada soomaaliya laakiin waxa weeye markii hore waxaad ogeyd markii dagaalka la bilaabayey operationka la bilaabayey sida afgoon lagu tegay waxay ahayd qaab loogu talagalay in shacabka soomaaliyeed wax la yeelin oo meelahay deganaayn laga wareegay taana sirkoodu waxay keentay markaa cadowgu inuu ku dhex dhuunto ama dadkii aa meelihii dadku deganaayeen annagu waana ogeyn taasay rabeen iyaku kulamaadna dhex dagaalamin dadkii laakiin maanta operationada socda waxa weeye halkan in la afgooye inta u dhexaysa operationada ku socda sidii looga nadiifin laha nimankaas meeshay ku jiraan dhowr operation saasan way dhaceen maalmihin lasoo dhaafay marka anugu waxaan saasan ku jirnaa laakiin muhiimadda waxa weeyaan maaragtay in dadka la daryeelo meelaha ay degan yihiin iyakuna waxay goosteen inay dad ka dhex dagaalamaan marka waxa weeye xabadda waxay uga kordhacaysa waxa weeye iyakii baa ku dhex dhuumanaya annagu laakiin imika saan wadno dhowaan waa inta yare ku hadha waa laga nadiifinaya meelaha hadalka ka soo baxay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda soomaaliya ayaa imaanaya xilli ciidamada qalabka sida soomaaliya ay guulo wax ku ool ah ka gaareen howlgallada ka socda qaar ka mid a gobollada dalka iyadoo ciidamada qalabka sida soomaaliya ay u suurtagashay inay kala wareegaan argagixisada alqaacida deegaanadii ugu dambeeyey ay kaga sugnaayeen deegaanada loo barakacay ee duleedka magaalada muqdisho iyo degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose cabduqaadir yuusuf rashaad telefishinka qaranka soomaaliya muqdisho kalena iskaashatada kalluumaysiga degmada xamarweyne ayaa ka codsaday maamulka gobolka banaadhir inay gacan ka siiyaan qalabka kalluumaysiga kadib markii mas-uul ka tirsan maamulka gobolka banaadhir uu booqasho ku tegay degmada xamarweyne oo ka tirsan gobolka banaadhir wariye cabdisalaan martaan daacad ayaa umuurtan ka faalloonaya halka warkaasi idinkaga imanayaa waa london studiyaha t v-ga qaranka soomaaliyeed ee waddanka britain wareega labaad ee gudoomiye ku-xigeenka dhinaca nabadgelyada ee gobolka banaadir mudane warsame maxamed xasan warsame jood ah oo maanta kormeera iskaashatooyinka kalluumaysiga degmada xamarweyne ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka banaadir iyo dowladda soomaaliyaba ay dhinac taagan tahay iskaashatada kalluunka oo uu sheegay inay tahay awood muuqata oo ka qayb qaadanaysa sare u qaadista dhaqaalaha soo koraya ee dalka soomaaliya warsame maxamed xasan oo warbaahinta dowladda kula hadlayay goob ay markaasi ku sugnaayeen iskaashatada kalluunka degmada xamarweyne ee gobolka banaadir ayaa sheegay in maamulku intii kareenkooda uu kala shaqayn doono sidii ay horumar u gaari lahaayeen iskaashatada ka soo saarta badda kalluunka iyagoo iskaashatada lafahaantooda shakhsi u hadlay oo lagu magacaabo yuusuf maxamed sheekh uu ka codsaday maamulka gobolka banaadir iyo dowladda soomaaliyaba inay dhinac istaagto iskaashatada kalluumaysiga gobolka banaadir waxyaabo badan oo baahi u qabaanna loo baahan yahay in maamulka gobolka banaadir uu kala shaqeeyo waa ninkaasi uu hadlay iskaashatada uu gobolka banaadir weydiiyey gaar ahaan ku-xigeenka duqa magaalada dhinaca nabadgelyada warsame maxamed xasan haddii ay jireen qalab ay waddamo shisheeye ugu deeqeen dowladda soomaaliya gaar ahaan iskaashatada kalluumaysiga oo uu sheegay inay ka mid ahayeen shabaagyo iyo waxyaabo kalluumaysatada ka saacidi kara shaqadooda waxa uu sheegay in haddii ay jireen qalabkaasi lasoo gaarsiiyo xaqna ay u leeyihin inay helaan ilaa 3 bilood ka hor waxaan maqalnay in aad
shabaagyo iyo wax mucaamina gobolkan lagu soo dhiibay mana isan soo gaarin anaga dad xogstaana dadka noo maqanna waa idinka waa waalidkeena waa dowladdeena waa dadkeena waa muwaadiniinteena soomaa marka waxaan ka codsan lahayn gudoomiyaha gobolka tarzan iyo ku-xigeenkiisa cabdikaafi adiga iigu soo horjeeda inayna caawiyaan dowladda aysan fiirin keliya dadka nolosha kale ku nool annaga birtaa madow aan bad ku tuurnaa wixii ilaahay naga siina alxamdulilah nin walba meeshaan fadhiya kaasaa ugu yarnaa uu qabaa aniga sagaal ciyaal ayaan leeyahay naagna waa reer waqooyo naagna waa reer xamar duunaa ii maqan wixii ii keeni doonto allahu aclam xaafadan xamarweyn aan deganahay yuusuf maxamed sheekha la dhahaa maadaama aana soo booqateen booqashada labaad aan ugu soo laabanaysaan yaysan ahaan lifti keliya adiyadoo wax noola wado hanool yimaado idinkaa madaxa sarno ee sidayaashee taas uu ka jawaabayey mudane warsame maxamed xasan guddoomiye ku-xigeenka dhinaca nabadgelyada gobolka banaadir ayaa sheegay inaanay jirin haddii ay soo gaaraana ay ka warhaynayaan isla markaasna ay ku kormeeri doonaan shaqadooda gacanna ay ka siin doonaan sidii ay u horumari lahaayeen xirfadooda shaqo wayna tahay wixii xilka aan u hayna waa ummadda wixii nala kugu dhiibo oo aan uga helno caalamka ee codsiyadeenna iyo wixii aan u haynana in la soo gaarsiiyo oo ay shacabkeenna gaaraan oon u adeegno oo sida ballanka aan ugu qaadno uguna dhaarano aan ugu adeegno waa rajaynaynaa insha allah waana waxna wada saaran waana qaban doonaa qof walba iyana waa mataqaana way saaran tahay xilkaas dowladdeenna iyo gobolkeenna iyo madaxdeenna qaranka oo idil ayagana waa rajaynaynaa ninkii in hoos la geeyo doonayo garabka ku qabsanaya hoos la geyn karaa haddii qoftu ay sidii qof dhimanaysa isu laalaadido qof kaliya ma qaadi karto qoftu inay isqaadayso nolol doonayso inay shaqaysato doonayso laguna gacan siiyo mas-uuliyadda ah dowladnimada ah codka urursan shacabka loogu adeegayo aan mas-uuliyaddiisa sidnayn inaan ugu adeegna ay xaq nagu tahay waana ballan qaadaynaa insha allah waxaan qaban karna inaan qabanno cabdisalaam cali mataan warbaahinta dowladda muqdisho halka warkaasi idinkaga imanayaa waa london studio tv ga qaranka soomaaliyeed ee waddanka britain labaad ee horyaalka 37-aad ee kooxaha heerka koobaad ayaa maanta dalka ka furmay wariyaha iyaga umuraha isboortiga maxamed ibraahim cabdulla biibaye ayaa umuurtan qaadaa dhigaya kulankan xiisaha badan ee galabta u dhexeeya labada kooxood ee elman iyo l p p jenyo ayaa ahaa wareegii labaad ee tartanka xiisaha badan ee sanadkan aynu ku gudan jirna 2012-ka kooxaha heerka koowaad ee dalkana soomaaliya waxaana kulankani usoo daawashatay taageerayaal aad u fara badan labada dhinac kala taageersanaa oo inta badanna ku muujinayay ka taageer ahaan markaynu eegno shacbiyadaha kasoo qayb qaatay tartankaasi sidoo kale kulankan xiisaha badan mar hadduu ahaa wejigii labaad ee isaga hor imaanayeyna labada kooxood ee elman iyo l p p jeyo ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha kudiga olombikada soomaaliyeed mudane duran iyo sidoo kale guddoomiyaha xiriirka soomaaliyeed ee kubadda cagta mudane cali siciida haddaba ciyaarta ayaa qaybta hore waxay ku bilaabatay dardar aad u adaga waxaana labada dhinac ay muujinayaan ciyaar aad u wanaagsanna waxaana sidoo kale ay noqotay in ciyaartooda ay aad ula dhaceen taageerayaasha iyo bahweynta sboortiga qaybaheeda kala duwan oo usoo daawashatay kulankaasi u dhexeeya labada kooxood ee elman iyo l b b jeyo waxay socotaba ciyaarta waxaa gool ka hormarteen adiga kubadda cagta elman oo awooddeeda markaa ku muujisay inay ka adkaa kartay l b p jeyo laakiin maysan dhicin oo ciyaarta waxa ay noqotay min gool iyo gool ay gool markaa barbara ay heleenna kooxda kubadda cagta l b p jeyo oo wacdaradii ugu dambeysay qaybtii labaad la soo baxday waxa ay noqon weysay in markaa daadka ay sito naadiga kubadda cagta l b p jonya ay iska dhicin weysay midda markaa ku adkaysanaysa naadiga difaacanaysa horyaalkani iyo elman waxaana ciyaartooda ay ku soo ilaatay min gool iyo gool sidoo kale daawashada kulankaasi xiisaha badan labada kooxood ee jenyo iyo naadiga kubadda cagta elman waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga olombikada soomaaliyeed mudane duran oo markaa muujiyey in uu aad ugu faraxsan yahay kasoo qaybgalka kulankani sidoo kalena uu sheegay inuusan iloobi karin sida dadweynaha faraha badan ugu soo daawasha tageen kulankaasi marka ugu horreysa horta waxaan aad ugu mahadcelinaynaa xiriirka kubadda cagta oo isu xil saaray waxaa la yidhaahdaa in sboortiga ama kubadda cagta ay u iman yihiin in uga qayb qaataan waddanka isdhexgalkiisa dhallinyarada maxaa la yidhahdaa wacyigelintooda iyo maxaa la yidhahdaa isdhexgalka bulshada run ahaantii saad u jeedaan maanta 10,000 oo qof oo dhallinyaro ah
ayaa meeshan garoonkan wada joogta oo isay u faraxsan yihiin oo ka fakareeyeen maxaa jira waxyaabo waxaan aan ka fakareeyeen marka run ahaantii waxyaabo loo baahan yahay in la dhirigeliyo sida hawlahaano kale u sii ballaartaan marka runtii aad ugu maasanayay xariirka iyo maamulkiisuba tan kale maanta waxaan aad iyo aad ugu farax badan weeye maanta waxyaabaha taariikhiga oo maxaa jira wadanka taariikhdiisa nooleynaya waxa kamida maanta in halkan ku wada ciyaarayaan laba kooxood oo mid ay xambaarsan tahay magacii iyo taariikhdii isboortiga Soomaaliyeed oo maxaa la yiraahdaa waqtigii hore oo kooxda naadiga Jeen iyo LLBB oo maxaa la yiraahdaa ogsoon aan hubaynay dad badan oo Soomaaliyeed oo maxaa la yiraahdaa ay maxaa dad taageerayaal u yihiin iyo kooxda maxaa la yiraahdaa iyaduna taariikhda waqtiga dambe maqdiyadii dambe 20 sano ugu dambeysay kooxa magacaad ku lahaa oo magaca Soomaaliyeed markastaba korgeen jiray haday tahay tartamada caalamiga ah haday tahay maxaa la dhiirigelinta iyo wacyigelinta bulshada run ahaantii marka waa laba kooxood oo midba sideeda ay taariikh ugu leedahay marka run ahaantii waa ciyaar aad iyo aad maxaa la yiraahdaa waa maalin aad u taariikhiya oo maalin aad taariikhda ummadda Soomaaliyeedna qayb ka gali doonta dhinac kalena waxaa asna hadlay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta mudane Cali Saciid oo markaa ka hadlay sida ay ugu diyaar garoobeen furitaanka tartankan xiisaha badan ee sanadkan 2012 kooxaha heerka koowaad ee dalka Soomaaliya oo ah horyaalkii 37-aad waxaana mudane Cali Saciid oo dhinac kale uu xusay in ay diyaar garowgooda u ahaa mid markaa hordhac u ah si markaa loo qabto tartamo kale garoonka waxaan ku soo saaray in tarbuun maarta loogu talagalay inay madaxda dawladda VIP-da inay fadhiistaan wariyaha waxaan u soo raaday wariyaha raadiyasha dhan waxaan u raadinay fiilooyinkii maarta iyo taleefannadii maarta lineka ah si ay ugu tabiyaan meel kasto kamida dalka magaalada Xamar ay inuu qof walba soo gurigiisa joogo ku maqlo waxaan markasta u mahadcelinaynaa sida warfaafinta ay noola xiriir ay noola shaqeyso oo maarta u weyn yahay telefishinka qaranka sportiga waxa keena meesha dadkan oo jeedeed waxa keena waa aragtida iyo maqalka ay heleen waana ciyaaruhu aad ay heerkood u soo kordhay markaan ka bacdi ciyaaruhu waxay noqon doonaan inaan garoon weyn u raadino kan ka sii weyn insha Allah Maxamed Ibrahim Maxamed Biibay telefishinka qaranka Soomaaliyeed Muqdisho dhanka kalena qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa tababar loogu soo gabagabeeyay caasimadda gobolka Hiiraan ee magaalada Baladweyne Abdishakur Cismaan oo isaguna nooga soo warrama magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ayaa umurtan qaada dhigaya wararkii caalamka xisbiga hanti wadaaga ee waddanka Faransiiska ee uu hoggaamiyo madaxweyne Francois Hollande oo shan usbuuc horteed majaraha talada waddankaas kala wareegay xisbigii conservative-ka ee madaxweyne Nicolas Sarkozy ayaa la filayaa inay gabi ahaanba ku guuleystaan inta badan kuraasta baarlamaanka waddankaas iyadoo ay dhawaan ku guuleysteen aqalka hoose ee loo yaqaan Low House inta badan kuraastiisii muddo 7 iyo 10 sano aana aysan arag awood amaba tartan noocaas oo kale oo ay la galaan xisbiyada kale isla markaana ay ku hantaan majaraha talada aqalka hoose iyo aqalka sare iyo weliba madaxweynenimada oo ay 5 usbuuc hortood la wareegeen dadka Faransiiska ayaa iyagu diiday amaba ka soo horjeestay iyagoo ku sameeyay waxa loo yaqaan outright rejection madaxweynihii waddankaas ee la oran jiray Nicolas Sarkozy xisbigiisii conservative-ka ee isagu markaas ay ku aadayeen inuusan waxba ka qaban umuraha dhaqaale iyo ganacsi iyo weliba habka shaqada oo waddankaas ay 10% u dhaceen shaqooyinka ay dadka bini'aadanka ee ku nool waddankaas ay u qaban jireen dadka Faransiiska ayaa idilahaanba isugu soo baxay goobaha amaba fagaaraha lagu caweeyay iyagoo u dabaal degaya madaxweynenimada ay doorteen Francois Hollande iyo weliba xisbigiisa oo inta badan u codeeyeen in ay la wareegaan aqalka hoose iyo weliba aqalka sare ee baarlamaanka waddanka Faransiiska dhanka kalena saddex qof ayaa ku qudhwaayay kadib markii nin dableeyay uu ku furay rasaas dadku caweynayay xaflad ka soconaysay jaamacadda Auburn ee ku taal magaalada Auburn ee gobolka Alabama ee waddanka Mareykanka goobjooga ku sugnaa meeshaas ayaa booliiska u sheegay in ninka xabada riday uu ahaaba la yidhi nin lagu magacaabo Desmond Leonard oo isagu 22 jir ah isla markaana degan xaafadda loo yaqaan Montgomery waa arrin aad iyo aad la yaaba in dad caadiya oo meel isaga caweynaya nin dableeyay intuu xabad la dhexgalay isagoo wax danuuba aysan ka gelin uu ku fura ayuu yidhi goobjooga meesha ku sugnaa bilayska magaalada Auburn ee gobolka Alabama ayaa iyaguna baaraya iyagoo aan weli soo ogaan amaba cidna u soo qaban amaba ku raad jooga sida ay sheegeen dableygii geystay khasaaraha nafeed ee meeshaas ka dhacay
waxa kale oo lagu soo waramayaa iyaguna dhowr qof oo kale oo goobta ku sugnaa inuu dhaawac culus iyo qaar fudud ba ay soo gaareen. Warkaas idinkaga imanaya waa studiyaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed ee magaalada London ee waddanka Britain. Waddanka Spain ayaa lagu yaboohay ku dhawaad 100 bilyan oo lacagta yuuraha ah. Waddamada ku buhoobay waxa loo yaqaan Eurozone ayaa shalay idilahaantood waxa ay go'aansadeen in ay bangiyada waddanka amaahiyaan lacag ku dhow 100 bilyan oo yuuro ah. Waddankan ayaa laga yaabaa inuu ay ku dhacdo burbur dhaqaale sida waddanka Greega oo isagu ka mid ahaa waxa loo yaqaan Eurozone. Waddamada Eurozone ayaa badankooda waxa laga isticmaalaa lacagta la yidhaa yuuraha. Idilahaan waddamada ku jira yuuraha inta marka laga reebo dalka Ingiriiska oo isagu isticmaala lacagta loo yaqaan sterling pound. Wasiirka dhaqaalaha ee waddanka Ingiriiska ayaa sheegay marnaba inaysan hal shilin ha noqotay ku dari doonin lacagta Eurozone ku ay siinayaan waddanka Spain. Dadweynaha reer Spain ayaa u soo banaanbaxay caasimadda waddankaas ee Madrid iyagoo leh weli burburka dhaqaale ee nagu yimid ee waddanka iyaga xagga guryaha iyo bangiyada ka asiibay waxba dowladdu kamay qaban. Qaar ka mid a shicibka oo ay saxaafaddu waraysatana waxa ay sheegeen si kasta oo yaboh loogu sameeyo bangiyada iyo wasaaradda maaliyadda ee waddanka Spain in aan wax isbeddeli ku iman doonin inta waddanka Spain uu lugta kula jira bay yidhaahdeen. Waxa loo yaqaan Eurozone amaba uu mid ka yahay xubin ka yahay waddamada Eurozone-ka. Xuweyne Xusni Mubaarak oo 84 jir ah ayaa galay koma kadib markii lagu xukumay xabsi daa'ima 2 Juun ee sanadkan. Taageerayaasha madaxweyne Xusni Mubaarak oo majaraha talada waddanka Masar 30 sannadood si macangegnimo u haystay ayaa waxa ay rabaan in laga saaro xabsiga uu ku jiro oo cisbitaal la geeyo. Dhakhaatiirta madaxweyne Xusni Mubaarak dabiibaya ayaa sheegay inuu qabo waxa loo yaqaan terminal cancer amaba cancer aan dawo lahayn kaas oo ka haleelay bay yidhaahdeen halka loo yaqaan prostate. Prostate cancerka sida ay dhakhaatiirtu sheegeen ayaa haddii aan la dabiibin marka hore ee uu fido aan lahayn bay yidhaahdeen dhakhaatiirtiisu wax dawaa. Taageerayaashiisa oo kaliya maaha dadka iyagu ka soo horjeeda amaba ka tuuray majaraha talada waddankaas oo u badan dadkii bannaan baxay sannadkan horaantiisii bishii January ayaa waxa ay qabaan in xukunka lagu xukumay ee xabsi daa'inka ahi uu yahay mid aad iyo aad loo khafiifiyey ay ahayd halka xukunkaas looga xukumay in la daldalo ama dil toogashaa lagu xukumo maadaama ayay yidhaahdeen uu ka dambeeyey dadkii shuhadada ahaa ee ku leeday inqilaabkii dhiigga badan ku daatay ee looga tuuray hoggaanka waddanka Masar. Hadduu aabaydmana tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono warkan iyo mid lamid oon idiin soo jeedinaya anigoo Abdullahi Hussein Maaryaa waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu idilahaantiinba. Soomaaliyeed SNTV.